السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدي أدب ما سنتين كسر دوادا هبين فرحلة هبين قيمة بدن هبين جناسيك الصومالي ذا من صوتا وكسر كردي جناسيك جي جي إف إن سينر أو صعبك. برامج كنا وحن كفرنا هنا أيدها القرآن الكريم كقول كيبي وحرجينا يا أيدها القرآن كمركز الآخرين أيونا الدقيسن دونتان وأدنى شيكين دونين أيدها القرآن الكريم كهي وعد كوبان أو لصعدة وحينوسو جيدين يا فضيلة الشيخ عبد النور عبد الله وهاي إمام كمساجد كدار العلوم إلى سودوية شيخنا الشيخ عبد النور عبد الله إلى سودوية صلاة السلام على رسول الله أبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ولاليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامت إسلام ككب عادي هذا يومها سنتهين إماتين كنا أتسكوتي مادين حفلة دان قيمها بدن ونسكو إماني أكوس أبسن جناسية وقت ير أو آدي آد وير يا ولال كان مسعد ويسيء ولي هاي إن أكوسو كوبتي لكن كلمة ير أي إن شاء الله تعالى إذا لو داقي لها وكوسها بسن قناعسي وكو فرح سنة هاي مقالة ذان هال سنة يان جوغا هور مركة آد أوين وآي سمين يان بلشادة سومالي دا حق قناعسي مركي تاي كلية وحان ربي إنا ماركتي كودارو قناعسي قو diintu inta badan la isuma sheego hala ganacsado waxan hala sameeyo wa wax naftu jacayshay ba inaad lacag heshid laakiin diintu wayna amartay inaan shaqeysano oo maaragtay hawl qabsano ganacsano nabi muhammad sallallahu alayhi wasallam hawshu horey uu qabto waxa ay ahayd ganacsi tijara ayuu ka shaqeynayay asaga iyo haaskiisa khadija bint khuwaylid radiyallahu ta'ala anha ilaahayna wuxuu noogu tilmaamay quraanka أسوك أهلا يا قلوين كي قريش تاها قاب كي أغنع سنجرين سورة قريش وليبا الله سبحانه وتعالى سي أمان أهانا وغو شيغي وقلد أهو كو أبال شيغان أيو إني غنع سنجرين وأي لبدا حلي وينترك يا سمرك أي شقي سنجرين إلا في قريش إلا فيهم رحلة الشتاء والصيف جناسي أسمرك الله شجع وحال يرفع ليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وأمنهم من خوف. مركو جناسي الله إمادن أي وحال لي هاي إله هاي إذن أبورتي وبيت كان يجرج أن يسكلها عابدة كاسو إذن سيء أمان هذانا جاجنا إذن كدقي وجناسي أسا كم إذا وحى أتفخر وجب حدان جناسي مركو ولا ليال نبي صلى الله عليه وسلم ودعي بركة أيو ليه أسوأ كهذا لا هي ضدك جناسنا يوحيري أن مركو كهذا لا ضدك مركي وح كلا جذن يان البيعان بالخياري ما لم يتفرقة لو ذا قفه كلا جناسنا يسا وح أي خيار بليهن أنت يسنت كلا تجين وقفك على بتي إسكال لينكر مركو وحيري نبي صلى الله عليه وسلم لو ذا سقف أما ضدك الشركة ذا أما كم بنجا أما وح سلالة أما وح كلا جذني hadii ay run ka sheegan waxa ay sameynayaan oo ganacsigooda xalaasho u maran burika fi bay'ihima oo kama qala sallallahu alayhi wasallam waxa loo barakeeya oo baraka iyo wanaag la dhaxdhiga ganacsigooda waayahay hadana waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweeyaan mid kamida milkiilayaasha xaruntan saaxiibkay farxaan xasan yusuf ila soo dhaweey magacaygu waxa la yiraahdaa farxaan anigoo ku hadlaya walaalahay oo aan business ka wada leenahay oo sida uu mascadaba inii sheegay hawshaan quruxda badan aad iyo aad uga soo shaqeeyay waxaan rabaa inaan in kaga mahadceliyo dhammaantiin imaanshaha aad imaateen
oo waqtigeena u soo hurteen. Thank you very much. ay waxaan ogsoonahay in badan oo idinka in ka mid ah oo naga fiirsanaya aaladaha laftigeen inaad imaan weydeen qaar badan ay ka yimaadeen St. Claude iyo meel aad u fog mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhamaanteen anoo magaca ku hadlaya dadka business-ka iska leh in kaga mahadcelinayna imaanshihiina hadii aan in yar inii sheego furitaanka aanu meeshaan furnay sababta aan u furnay waa baahida ay dadkeena u qabaan waay sida aad la socotaan waxaan ugu yar meelo sidaan oo kale u waaweyn waxa dhibaato lagu qaba culture-keena oo aan hadda caawinay waxaan bilaabeynaa waqtigaas oo aad garanaysaan waqtiga hadda hawsha noo bilaabatay inaysan meelo badan ka suurtagelinin marka ogaanshaha iyo ka warqabida dadkeena ganacsatada ah ay dadkoodu ka warqabaan ayaa waxaan u furnay meeshaan ayada oo ininkoo dhan inii furan hadii aad guursanayso hadii aad xaflad dhiganayso iyo hadii aad si kale ugu baahan tahay maybe inaad doorasho gasho inaad ka soo qayb gali karto oo imaan karto aad iyo aad baan kugu soo dhaweeyneynaa waxaanan u gelinay investmentigaas in community-geena iyo dhamaantii aad ka faa'iideysataan aad baan u laaleelinay salaamaya waad mahadsantiin wa alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa nabiyina muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wa bacd axibata alkiraam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib ma raba inaan hadalka sii dheereeyo marka u horeysa horta waxaan rabaa mar walba oo dadku isu yimaadaan aan jeclahay inaan xusuusiyo inaan aada ilaahay ugu xamdino alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ilaahay gobolkan waa inagu karaameeyey wax fara badanuu ilaahay inagu siiyey guud ahaanna waddanka ilaahay waa inagu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin if we run the clock back 20 years waxaan ogaanaynaa inaynu meeshaan taagnay 20 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno say u kala duwan tahay dadkeenna dad fiican weeye biisanisyadeennuna waa biisanisyo isku wada xidhan runtii ruux walba oo biisanis rangaraynaya wuu ogaanayaa kolkii biisanis uu meeshan garabkaaga ah ka dhisan yahay waxaad haysataa tiir aad ku tiirsato laa saamax allah haddii ruux wax qabsadaan xitaa saaxiibkaay oo waxhaystaa kaaga fiican inuu garabkaaga joogo oo aad tidhaahdo warbaxasha ila kala kici waxba igu dhegan ila kala kici aad tidhaahdo marka waa ku faraxsannahay biisaniskan suuqa soo gelaya waana u baahannahay wax inoo soo ziyaada mooyeen wax alla wax uu cidna ka nusqaaminayaana haba yaraatee ma jirto waa biisanis soconaya maalin walba waxaa la xaflado aroos meel la kala qabsadaa la leeyahay waa suuq fiican niman caqli badan bay ahaayeen waa u fikireen waxay dhaheen laynkani waa bannaan yahay inay noo soo bataanna waa rabnaa insha allahu tacaala xafladaheenna waxaa jira xaflado qalinjabin oo ardadeenna waa qalinjabiyaan xafladay qabsadaan xaflado maxaan ku idhaahdaa khatmulqur'aan ardaa qur-aanka dhammayso xaflada loo qabtaa kuwo guur baa jira kuwo maxaa jira maxaan ku idhaahdaayey dad shirayaa jira oo miitinna isugu yimaada marka alxamdulilah qayb baahideenna ka mida ayay daboolayaan ilaahay u barakeeyo biisaniskooda aamiin dhaha biisaniskooda allah u barakeeyo nimankan dhallinyarada ganacsigoodana allah u xoojiyo gurigoodaas iyo ganacsigaa ay bilaabeen iyo xoolaha isu keeneen kuwii laga faa'iidee lagu nasto allah uga dhigo waxaan rabaa in aan idin xusuusiyo again and again waddankan waa degannahay meel badan oo dadku u socdaani ma jirto salkaa dhulka lagu hayaa ruux waliba wuxuu qabsan karo adduunkiisa noloshu waa hal nolol uun inaan ka fikirnaa la rabaa sidaan ilaahay u caabudi lahayn subxaanahu wa tacaala diinteenna u haysan lahayn ilmaheenna u ilaashan lahayn nololna aan u samaysan lahayn meeshan aan joogna aan uga samaysan lahayn gobolkanaan joogna aan uga samaysan lahayn intaasaa laga inuu ruuxu guri badan ka dhiso soomaaliya oo laga yaabay ha loo dhiso dadka hadda way degayaan oo laga yaabay inuusan degaynin ilmihiisu aynan maalin joogaynin uu investigareeyo waxaa ka fiican inuu halkan investigareeyo uu degan yahay islaamic iskuullo aan dhisanno ilmaheenna aan ku ilaashanno diinteenna aan ku ilaashanno cibaadadeenna aan ku ilaashanno guulaystaan leeahay ruux walba oo soomaaliya oo wax ku soo kordhinaya magaalada iyo gobolka madaxeenna kor u qaadaya ilaahay ha barakeeyaan leenahay baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr aad iyo aad ba u mahadsan yihiin dhallinyarada barnaamijkan keentay ee isoo casuuntay inaan hal kelmad ka idhaahdo
waxaan ku darsan lahaa aniga waxa la yiraahdaa reeruhu markuu wiil u shaqo tago reerka oo dhan ilaa jaarka oo dhan baa ku sheekaysta oo yiraahdaa hebel baa shaqo tagay gabdhuhu markay shaqo tagaan reerkaas waxa loo tiri bay heleen oo mutaqaan aad baa loogu farxaa marka ganacsigan maanta wuxuu soo kordhiyey communityga Minnesota waxay heleen baan jecelahay because dhalinyarada baan aqaanaa lotri inay heleen maadaama uu businesskoogu iyaka quraata maahe uu anfici doono communityga ay la degan yihiin iyo dhulkii hooye ka yimaadeenba maxaa dhacay waddankan siduu sheekh nuur sheegayey markaan nimidnay dhowr 20 sano ka hor hal dugsi iyo hal masaajid baa ku jiray iyo hal xalaal miid baa la lahaa 20 years later waxaan leenahay kumaan kun oo ganacsiya marka markasuu ganacsigu nagu soo kordho waxaa ku soo kordhay wealth iyo yeelanayaan maxaan qoraa dadkeenu businesskan maybe iyagu inay lacag badan ay ka sameynayaan laakiinse caruurtooda iyo caruurta sida la doonaan ayaa aad u anfici doontaa marka waxaan rabaa caawa dadkiina meesha jooga anaa inni furaya inuu qof kasta ballan qaado the next 3 months 6 months inuu hal xaflad uu ku qabsado haddii aad ballan qaadiin xafladu aroos ma noqon karto waxay noqon kartaa birthday party noqon kartaa tabarucaad noqon kartaa waxyaabo badan bay noqon kartaa haddii qof walba intiina miiska joogta caawa uu qof kasta ballan qaado inuu hal habeen uu kareysto yaa lacagtii ka gashay horey ugu soo celinayaan anuu markaa waxaan qabsaday bisha rabadaan jimcaha oo horeeya fadlan inikuna nagu dayda oo maxaan qoraa barnaamijkan meeshan si fiican soo dhaweeya marka waxaan jecelahay ninkii bookinga sameynayay inuu maalintaasi uu maqlayo uu iqaban doono because haddii aan maanta iyaka ka kareysan ayaa kale ka kareysan lahaa lacagta iyaka naga soo gasha inika jeebkiina ku noqonaysaa markaasaa ula socda dadka caroosyada meelaha kale ku samaysanaya xafladaha meelaha kale ku samaysanaya meeshan horta meel ka qurux badan oo yar oo aad bay u yar tahay hoteeladan sheegayaa is a beautiful ceilingan oo kale high ceiling hoteelada leh aad bay u yar yihiin carooskan waxaa qurux badnaya anuu sawir qaadan ahaan jiray sawirlayaasha anuu sheegayaa caroosyada waxaan u jeclaa carooska hoteelku ceilingiisu u dheer yahay kamaradaha uu ka qurux badnaa kamaradaha kale marka taasina la socda aad iyo aad baad umahadsantihiin inaan congratulation dhaho oo aan maaragtay idhaahdo ilaaha idin barakeeya businesska dhallinyarada runtii waa meel loo baahan yahay anigu Minnesota waan ku cusbahay actually waxaan ka soo guuray Virginia I go back between Virginia iyo halkan marka waxa weeyaan kambanigayga waxa la yidhaahdaa Gurisan runtii markaan magaca u bixinayo dad baa lahaa maad magacyada gaalada la fahmi karo u bixisid marka waxaan ku yidhi waxaan rabaa magac Soomaalidu fahmi karto marka runtii aad baan mahadnaqayaa mascaadeen inuu iskaan baro dhallinyaradan waxaan leeyahay ilaahay ha u barakeeyo haddii aan xaflad qabsanayo haddii aan maaragtay arko dad raadinayana runtii waa u soo dirayaa halka kan aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaad ila soo dhaweysaan walaashay Fartuun Maxamed Wardeere Fartuun waxay madax ka tahay ganacsiga la yiraahdo Serenity Recovery Center ila soo dhaweeya Fartuun aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin walaalahayna waxaan leeyahay hambalyo businesskan cusub iyo meeshan cusuba quruxda badan ay furteen anigu takhasuskaygu waa license alcohol drug counseling wa yacni hawa hadda aad loogu baahan yahay kolley communitygeena soomaalida oo inta badan family walba saamaysay addiction counseling annaka waxay nala tahay taboo as families we don't like to talk about it lakini what I've realized is now there's treatment you know there's a licensed alcohol drug counselors like myself and many others and I've seen many people through outreach hadda sidaan amala dad badan they came out of the closet and they came for treatment marka waxaan ku dhiirigelinayaa hooyooyinka in aysan dhibta kaligood qarsanin oo ay dadkooda la wadaagaan dhibta haysata ama la share gareeyaan and they can come through to treatment for people like us that they can relate to culturally and linguistically again walaalahay umahad celinaya and I want to say congratulations to them
أنا فرح سنة هاي إيفنت جن جي جي إيفنت سنتر أو مال دلير سومالية أساسين أو لو ترى قالي إن إيفنت يشلو قبته جن عسدن وحوق مع ظهرت مركب باهي جرتو سو دلير تن باهي أركن ويكفي ديستين مركب من مراكي كان جوجنني ganacsi waa wax aad u furan waa aragtay gobol walba tagto waxa ku yaalo een wall and greens mel apartment that 50 state ki ku yaalan marka mareekanka marka hal ganacsi ka furtid waa ina ogaataa 50 state ki inay ku furan yihiin dalkan fursadaha yaalo la sheegay waa intaas because gobol walba tagto 50 state ka same restaurants same apartments same businesses so ina anaga Soomaali hadaan nahay ethnic ka baxno oo business markaan sameeyno aan ummada kale la sameysano way marka ganacsi sameysanaysid waa diin uma sameeyneysid dhaqan uma sameeyneysid waa ina qof walba ganacsiga la sameysato because wada ka fursado badan ayaa laan qof walba oo ganacsiga ugu furan yahay soo aad ayaan soo dhaweynana dhalinyaradan ganacsiga furteen waa la socotaan dhalinyarada Soomaaliyeed een waqti aad u badan ba magacooda la xumeen jiray waa dhibaato badan yihiin waa argixiso waa gangs waa kan laakiin hadaani badanaa waxaan ku dhex jiraa bulshooyinka kale ee aad bay wallahi u amaanan Soomaalida iyo ganacsiga iyo horumarkaan gaarnay laakiin gudaha ma ogaan ee anaga wax naga dhex socdo ee laakiin boqolkiiba boqol qof fiican ma jirto markaa waxaan ku dhahaa waan dadaalaynaa un marka ee waa guul u soo hoyatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo umad Soomaaliyeed gobolkan Minnesota ee adduunkan gobolka Minnesota waa aragteen wax ka socdo waa muraayad shan Soomaaliyeed daawanayaan maanta mobile-ka sala wada heesta een qofka Soomaaliga ah oo Minnesota joogo wuxuu tusaale u yahay shan Soomaaliyeed adduunka joogan soo marka wax walba aan Minnesota ka sameeyno waa wax Soomaali weyn ay daawanayso hadaan wanaagsanaano Soomaali weyn ba wanaagsanaatay hadii aan xumaanana Soomaali weyn ba xumaatay marka dhalinyartan meeshan asaasay ganacsi in la bilaabo Mareykanka waa waqti aad u adag lagu jiraa ganacsi in la bilaabo wax fudud ma ahan dhalinyartan intay isku yimaadeen meeshan sidaan u quruxda badan hagaajiyay waxay ku sheegaysaa meeshan u socono iyo inaan nahay dad ma garanaysaa u soo jeedo inay mustaqbal wanaagsan waddankan ka dhistaan caalamkane hub iyo diyaarada iyo ma aho waxa awoodda lagu sameeyo waa ganacsi iyo lacag India waa aragtay China aragteen Mareykanka aragteen saddexda waddan oo maanta adduunka laisleeyay ugu dhaqaal roon yihiin 80% wuxuu awooddooda ku xiran tahay ganacsigaas ganacsigaas hadduu hoos aado dadka way baaba'ayaan soo ganacsiyaasheena aan taageerno inkastoo Soomaalida ay aad ugu fiican yihiinbo in ma garanaysaa ganacsiga aad u taageerno ganacsigeenana uu barakoobo because markuu ganacsigaaga barakoobayo waa marka haaraanta ka deyso oo sadaqada ka bixiso oo aadan dad ku dulminin marka ganacsi leedahay you have a power powerkaas waxaa la rabaa inaad u isticmaasho si wanaagsan wanaagaas uu dad kale role model u sii noqdo uu sii inspire gareeyo marka waa soo dhaweynaa dhalinyarta ganacsiga sameysteen waan invite gareynaa dadkii inay imaadaan Soomaaliya ajnabibu aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin ganacsigan JJ Event Center ee meesha kusoo kordhiyeen walaalo waxaan leeyahay businesskiin ilaahay barakeeyo ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad sadaqada u bixinayseen ee aad masaajidada iyo khayrka iyo dacwada u garab taagnaydeen ayuu ilaahay inku soo gaarsiiyey meesha maanta aad maraysaan sii wada oo halkii ka sii wada qofka markuu sadaqada badiyo ayuu maalkiisa ilaahay u barakeeyaa cimrigiisa ilaahay u barakeeyaa owlaadiisa ilaahay u barakeeyaa communitygiisana uu sharaf ku dhex yeeshaa marka waxaan leeyahay allahuma laa tadac lanaa dhanban ilaa ghafarta walaa daynan ilaa qadayta walaa mariidan ilaa shafayta walaa mubtalan ilaa caafayta walaa haman ilaa farajta walaa karbatan ilaa nafasta walaa musaafir ilaa bisalaam ilaa ahli radadta walaa xaajata min xawaaji dunya laka fiiha ridan walanaa fiiha salaax إلا أعنتها ويسرتها يا رب العالمين وجزاكم الله خيرا وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته لأن يردتها هل كان نوغو وعضي نوغو شرفت إنا نكسو قلنا حفلة دو هذا إن كسو very late أي إشي أجام أنا قد ساعدة جيم كسو بحيبا لي رحد إنا تما دواي مركا وحنو ملايني أسيد كسانا كوقر حانا هاي قبل أيو ويلبا والسلام انتين aan intaas ka dib
وحاد مودا إن قدال إيمري بل إنا وحاس كوحر حيرو ما دام حوغا سياسة دال كان كسو الشرقيي هل كان قانا عصدتو فربضان باكا هذا الشيء كاهن واتقانان فرتون واتيعي هذا الشيء ولو مدى لفتر كوة بريهان قانا عصدتها الوطرية وعيشو أكا هذا الهان أن أقويهان لخاتير باكا هذا الشيء مجتمع وان انتاز هدي مجتمع نقول مجتمع فيو أستعمله سو حلو قرطه سيادتك سوى بابلين يعني أما جناع سوى بابلين يعني أما حقبت خلوا بابلين يعني أما السياسة سوى بابلين يعني كل جين تدك ماشي سوى ذي ما ذي نقرأ سوق يبقى لي حفلة دان أنا أكون هلا يا مجا عيجانك وعبد الله يا فرحان يا محمد يا دمان دت كلو إنه حد ما جا عابين وأنك شقذا قبلني صدق تبارك وذي لكن أنا استيج كلا صوص هرنا وما عيود ولا شيءين أنا كم جا عاس استيجاس أنا سكوا ذا نلا لكن شقذا بدن كي دت كلا قبطي وحر ودت كاسنا إن هذان ده هذا ما جا عاوي وبديهن إلى هالمرؤوس عيسان حفلة ده نساء سجود بريدن هأم لا إننا صدق إن كلي إني طاي كتبنا وكلا نقدم ذي أدين كنا دمانتين وفهم كرا عاو وسبتي والله ما بدهم بس كتيرة تذكر دلني يرادة تذكر دلني يرادة هين five days a week على زوج شغين هاي آدي آدي أو ما زنتين وقت جينا غالي أو نص وهرتين أو تكوجو أنستين أنا غلق يبقى عادتان وإذا كذا ما هدعلنا يا دمانتي نادين كذا تذكر ماشي سوو ذي بيت وحن ربنا ماشي أنسان أو كروح ذبلا مركع إيماني أو نوجو ريسي مسكح ذي أنا كمان منو مغنكرين إني صاروا إكان كرتوا ووح لكن نكيسان أو إكيسي مسكح ذي سيكون حشرت أسقو أركيكرة أنا قل لكن مركزان نقطة أم بأرجني إني سان نقطة كرتو مركز حاربنا ولكن محمد نور أو شقذا قبطي أو شقين كنوع عنا كت خصوصي مخايدة بدن يبزنس بدن يجنع سيا بدن ومجال ذو كويا لنا سمي سدان وقر أقرح بدن إن أن رهنو ومهات سنتهاي محمد او ذا اركيتكت نينكا سنه وا ديساي نينكا ني فكره دولها اني فرحانه ودبت من هورين نو ودان لاين marka محمد كسو دوو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان مغاي غسو لدين شيغه محمد جي جي ان وحان ربا ان ادي ودا مهد عليا دمانتين ان هودا بنانك جرتو يقبو جرو سدو قبو يحي ان اد نغ تخغلسين حبلدان قروخده بدن دربيغه يو وخيا لما قرخنايو ايدكا قرخنايو marka dhamaantiin aad wada mahadsantihiin jazaakumullahu khair intaas marka ka tagno waxa jirto aan anta mikrofoonka walaalkay hadalka dhameeyay aan damcaynaa uga dambeeyo hadal waxa la dhahay hilmaam hal qofsi ma hal hadal kuma jiree gabar ba jirto oo Columbus ayada iyo waliba ilmaheeda nooga imaaday oo sameeyay design kaan oo dhan arkaysan kan habladan quruxda badan ee isku daba rido fakarkeeda iyo aqligeeda iyo xoogeedaba xalay waxa xasuustaa 2 AM ayadii ilmaheeda bay meeshan ka tageen ina fadhigan ya azmaatan iyo quruxdan ay san way kaato waa holkan waa hol dhalinyaro een maxaa la dhahaa mustaqbalka iyo dhalinyarada qof walba oo dhalinyara holka wax ku leh fakarkiina hadaa aaminsantiin maanta inuu wax soo u yahay aad smaaratay wax kale u ka feeneen karo fakarkiina u baahanahay soo dhawaada meeshan JJ Musahebal Bamaha waa meel Soomaaliyad waa meel dhalinyaro generation ka hada jiro waa hoolka kaliya la dhig doona waa hoolka dhalinyaro qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyara iyo qof walba daawal baba jiray waa meel musaabaabkiisa u furan yahay een albaabka dhinacaan kale waxaan ka furnay meesha waa tour waa sameyn kartaan albaab idin kama xirna halkaan waa dhinacaan kale to waa businessiga kale artist sector iyo xafiisyo kale ah marka anaga maadaama wadanka aan ku daahnay wax naga leh malaha businessyadan ya opportunity aan isoo ku imaaday iyo sida idinka baa ku sameyn kartaana qof walba waa u furan yahay inaan ka wada discuss gareyno mar kale iyo mar saddexaad iyo marar badan baa aad u maadsantihiin walaalahay qaaliga asalaamu alaykum